kumanaan Soomaali ayaa lagu soo waramayaa inay ku go'doonsan yihiin dalka Suudaan halkaas uu ka socdo dagaal u dhaxeeya ciidamada Suudaan ee ka marqaata hoggaamiyaha militaryga General Cabdiftaax Al-Burhaan iyo sidoo kale ciidanka gurmadka degdega ah ee daacadda u ah General lagu magacaabo Maxamed Xamdan. Dagaalkan oo galay maalintii 4aad ayaa saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah ardayda Soomaalida ee ku sugan magaalada Khartoum ee ah caasimadda Suudaan. Dalka Suudaan waxaa ku sugan muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay 3,000 kuwaasi u badan arday halkaasii u joogta waxbarasho. Maxamed Sheekh Isxaaq, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorsho lagu soo daabulayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan haddii xaaladda aysan caadi ku soo noqon. Danjire Maxamed ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha ee caasimadda Khartoum aysan shaqeynin, sidaasi daraaddeedna ay ardayda basas ugu qaadi doonaan caasimadda si loo geeyo dalka dariska sida Suudaanta Koonfureed iyo Ethiopia, kadibna halkaasi laga soo daabuli doono magaalada Muqdisho la keeni doono. Wuxuu tilmaamay in daadgureynta muwaadiniintani Soomaaliyeed inay ku xiran tahay isbeddel ku yimaada xaaladda dalka Suudaan maadaama ay weli ishor fadhiyaan ciidamada ay kala hogaaminayaan jenraalada lagu kala magacaabo Cabdiftaax Al-Burhaan iyo Maxamed Xamdan. Dantiraha ayaa intaasi ku daray in wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay dhankeeda waddo diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan si buu yiri ay u helaan caawin ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Khartoum ayaa walaac ka muujiyay xaaladooda ammaan, waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay halkaasi ka soo daadgureyso. Xayaad Aadan oo wax ka barata jaamacadda caalamiga ee Khartoum ayaa tilmaamtay in xaaladdu ay tahay mid aan la isku halleyn karin, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baahan yihiin inay halkaasi ay ka soo daabusho. xaaladda haddan ku jirna haddaan ka warano walaal wax xaaladu tahay si marka loo eego alxamdulillah si kalena yani waxay ku suntahay asaas marka saa maqalnaba dee jaacisii orda nagu jira haddaa xataa waan ordana marka waxaan rajeynayaa xaaladan ilaahay naga saaro xaaladu ku jirnana waxa weeye inay tahay maxaa ay sheeg meel oo waxaan joognaa qaaca oo hurdo lagu talagelin jiif lagu talagelin oo kuraas wara kuraas midhana marka kuraasta ku habeenaya maalin la fadhiya yani ma mumkin yani inaan saa u fadhino mujeena inaan lagu celiyo meeshaana hadda wali rasaasku way socotaa xilligana xitaa aan duub iyo codka rasaasku way socotaa haddaanu nahay Soomaali waxaan rajeynayaa inay dowladda ka cabsadana inay yani gargaar degdeg ah noo soo dirto oo yani waddankeeguna lagu celiyo sidan kuma sii jiri karno hadda waa maqli saanban filayaa xabada iyo rasaasku soo dhacayso marka waxaan ka codsan lahayn dowladda Soomaaliya inay yani sina sina ulaanto sababtoo aslan laguma sii jiri karo yani meelo aan seexano oo boonkaygina waa laga soo kaxiyey xitaa alaabteena ku noqono oo alaabta soo qaadana waa naloo diiday oo meesha waa naga soo wala xirxiray marka xitaa alaaba aan soo qaadan lahayn xitaa ma haysano. Dagaalka ka socda Suudaan ayaa galaaftay nolosha in ka badan 180 ruux sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay qaramada midoobe. Si loo qaboojiyo dagaalka halkaasi ka qarxay ayaa kulan degdeg ah waxaa isugu yimid madaxda dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD kuwaasi oo ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka ka qarxay dalka Suudaan. Madaxdii ka shirtay xaaladda dalka Suudaan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku booriyay dhinacyada halkaasi isu haya inay isu yimaadaan wax walibana ay ku dhameeyaan wada hadal nabadeed si loo soo celiyo xasiloonida ka jirtay dalka Suudaan.